waa muslimiinta meel kastoo joogaan dal iyo dibad waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan oo ma arkaa iyo danqadaan sida xanuunka maanta xanuunkan yahay cabdiwahaab xareed xuseen waa 25 jir muddo ku xanuunsan magaalada dhadhaab dhakhtarintani maxay dhaheen cudurkan dalka dawadiisa inay maarta lagu qaado oo maarta lacaga 5 milyan ama 4 milyan ka kacaysa maa ku filan kartaa labada gacmood ayuu xanuun kaga dhacay waxayna noqdeen boog uu ka socdo dhiig dhacaan iyo malax oo uusan waxba ka qabsan karin walaalaha muslimiinta maanta waxaan ka codsanayaa inay maanta inay iga danqadaan oo maarta ila qaybsadaan xanuunkan ihayo ani adduunka la joogo maanta hooyay aabana ma qabi calaacalaha labada gacmood iyo faraha ayaa ugu daran dhibaatada aan haysta waa aragtiin gacmahan inuu ilaahay sida ani iga dhigan inuu iga dhigan waalaha fiyo dal iyo dibad joogo inuu ilaahay sidan oo kale iga dhigan inay soo xusuusteen oo ay soo xusuusteen baan maanta maxaa lahay baan iga baahan yahay cabdiwahaab ayaa marar badan la ilmeeyey xanuunka haya iyo tabar la'aanta dhaqaale muslimiinta baa ka codsana inay maanta iga dhaqaan way maanta xanuunkan idinaga darama waa ogtiin gacmo dhibaatada gacmaa ogtiin gacmaha shay waa shay muhiim ah walaalaha muslimiinta weli sidaa u dhibaataysan yahay cuntada waa in afka loo geliyo saxarada laga dhaqo maadaama gacmihiisu ay dhaawac yihiin gacmaha waa aad u dhibaataysan yahay hadday noqoto saxaro hadday noqoto iskama dhaqi hadday noqoto maxaa lahay wax walba shay walba aan ama cunto haato afka dhiig geliya marada sidoo kale ma xirin kari waa lai xiraa musqushii waa dhigeeya walaalayaalow walaalow maxaa lahay maxaan iga baahan yahay maanta maxaa lahay gurmud maan iga baahan gurmud calaacalaha labada gacmood iyo faraha ayaa ugu daran 25 jir baan yahay oo akhristay maadi diin ba akhristaan yahay lixaadkiisa maanta qabi haddaan qabi lahaa lixaadkiisa aan lixaadkiisa qabi lahaa asaga isku filnaan lahaa baan walaalayaalow dal iyo dibad nin kastoo joog inaad maarata iga soo booqatiin maarata garab istaagtiin baa maanta iga baahan yahay ehelkiisa ayaa ka warbixiyay dhibka haysta cabdiwahaab waxayna baaq bini'aadanimo u direen muslimiinta soomaaliyeed wiilkaas oo bugto badan oo waqti dheer qaatay aabihii aad iyo nool xanuun ku dhacay ilaa saacaddan aad ugu rafaadsan haddana aabihii iyo hooyadii ay dhinteen aqoon iyo rajaya 25 jir aqoon diin iyo maadi oo maray haddana curyaan oo gacmaha dhibka hadda sawirka hadda arkaysiin xanuun waqti dheer kusoo qaatay u rafaadsan yaan walaalahay muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha muslimiinta meel ay joogaan waxaan codsanaynaa wiilka gacmihiisa waad aragtiin wiilka mara wax loo taray kenyata baa la geeyey wiilka wixii loo goray way meeshaas kaga soo kusoo dhamaatay waxaa lasu raacay oo dhaqsada inaan wiilka meesha waxba kagama qaban karno wiilka darsida uu jifu kusoo noqday wuu kasoo daraan dhihi karna anaga markii saan ugu hadda saan ku arag wuu kasoo daray walaalaha muslimiinta waxaan cobsanaynaa wiilka tabar waan ulaan waxaan cabsi u dhibanaynaa walaalahan ilaahay khayr ana siiye wiilkaas inaad garabka nala qabataan haddaan hanti haysano oo waxaan haysana maana calcalin muxsiniinta soomaaliyeed ayuu si naxariis looga codsaday inay soo caawiyaan ma qabaan annagana waala hanti yari wixii gurmad ahna waan u samaynay ayagana waxba ma qabaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gargaar wiilkaa dhiban saxarada laga dhaqayo kaaljikada afka loo gelina cunadana la siinhayo xanuunka la fadhiyo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay gargaar iyo gacan naloo fidiyo walaalayaal waxaan codsanaynaa wiilka garabka in nala qabto wiilka 25 jirka ee aragtaan maadi quraanba bartay hadda maanta gacmihiisaan saxaraa iska dhaqi karin waxba aan qoran karin ninkaneyta waxaan rabaa inaad garabka nala qabataan ilaahay ajir inuu inaga siiyo annaga aana saacidaysaan oo naga farxisaan walaalaha muslimiinta walaalayaalow intaasaan rabnaa walaalayaalow waa idiin ducaynaynaa
ويلكا نالا قبطا ويلكا عافيمات كيس نالا راديا وان كوت رفاسا نهي وقت دير بحنوسان يهي وهي ابطون مغو ويلكن ويلكا اذي ابيه وايد انت ولا لا يالو حانتم مقبو انا قوم هينو الشيخ سهل محمد علاد وكميدة دعاة دا مقالة دا داب ايا مسلمين تكبوريين اي قرب استاغان مسكين كان حنوسا النبي صلى الله عليه وسلم وحجر ليس الخبر كالمعاينة وحلغو الشيغي يوحاد أركتي ويكليهين ويل كان هادا جعميه سحرير تيهين إيا السلعة إن بينا إذن شاهده وقو أركتان كلية ولا يلا وانا وحان روينا كها لويل كان وكربيسين هاي عليس باهاستا وويل لن يرأه نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحجر نينك كفي دو قف مؤمن كربا كربا داس وكمد الدنيا دا كربوين كذا كمد إلهي سبحانه وتعالى وأسانا كربا كفي دايا مانتا قيامو مانتا قيامو او وحول بو دان هو هاي ايشا وحال او باهي باند او سنجيرن علاش جير درتك مانتا ايو الهي قربا انك في دايا صدقة دانا ادون كمرخو دمان اي وحيالها او جعلان اي انو سمي اي كمتاي او تمنين دونو واك الهي سبحانه وتعالى اولهي ورحوله نوحك بحيا وحا اذن سينا قار كمدا بحيا محمد بارود حسين ورباهين تيستا. And the dub.